مناسبة دان واحد ميت شهادوين لوو قدونسين ايه دلن يرا وور كدلن يرا دو قبل كبنادير او تاو باري حرفداها كمبيوتر كا ايه قرقار كدك دقايا عافيمات كا ايه واحا كاقيب غلي قدومي كوحيقين كا امنيقا ايه سياسة دو قبل كبنادير محمد احمد ديريا يبوه قدوميها دقمدا شنقاني مروو صفيا مسيوليين كلاو كاترسان ماملكو قبل كبنادير ايه حلبانا كاترسان قولاها شعب كبارلمان كسوماليا قار كمي داد لن يرادا وهي براشادة حرفة دهاني أصور دمادين أجا كور بحية سيدة أي واحد وقفة يدين أنا قاكو هالله مغا عردي خلن جيب سي كمبيوتر كا إن وحا قادو قفر حسننا إنا أنا هاي تيم كا تسوكا خلن جيب كمبيوتر كا إن وحارون دقل يراد قول كبنادر إن وحا سي شرف لي وقوم هدولينا يا قدومي هين يمعلين كينا مهد بعد السلام وحا يعني أنا قاكو دقل يرا إنا هلن جانس كان سايد كوفرات بضان وحا نوتي فرحد horti waxaan rabaa inaan yaani fursad aan uga faa'iideysino maad celiyo dhamaan hawlwadeenada xafiiska dhalinyarada gobolka Banaadir oo isku hawlaysay horumarin lahaayeen dhalinyarada gobolka Banaadir intii waxa way waxaad anaga aan baranay wax hadal caadi ah oo yaani in la qaato laga tagay ma aan wax xirfad oo gacanta laga sameeynaayo ee waana xirfad marka aad baratana yaani wax badan ay ka saacideysaa waxa ugu muhiimsan ee la barto adduunka waa xirfad waaye ee digital ugu weeyo waxa arkayna laakiin xirfadana laga maarmaan ugu digitalkeena waqtigeeda baa gaari doonaa ee dabcan runtii aad ugu maasan yihiin cilmigaas ayna bareen aad iyo aad muhiim u tahay xirfada aanaga qaadanay waxa aad iyo aad ugu mahadcelinayaa macallinka sida wanaagsan howlkarnimada ku dheehan tahay isugu kaay howlay oo salaamta cadrixeen sidoo kale waxa aan mahadcelinayaa dhamaan qof walba oo la kulahaa in xirfadaasi dhalinyarada badan ay ka faa'iideystaan gudoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Banaadir Cabdikaafi Maxamuud Makraan ayaa sharaxaad ka bixiyay tababarkan ay qaateen dhalinyartan iyo sida uu ururka juhdiga ugu bixiyay mudan gudoomiye dhalinyaradan waa saddex qayb ay isku jiraan dhalinyarada maanta first aid ka qalin shahaadada ka qaadanayso practicals waxay gaarayeen ilaa 7 group runaantii saddex group oo kamid hore u baxeen halkan waxa jooga saddex group oo kamid oo gaaraya 140 waxa kale oo ku jiro dhalinyaro baratay dhameystay kombiyuutarka oo ayagana gaarayaan dhalinyaro konton gaarayso oo xirfadda kombiyuutarka oo ah bil walbaba xarunta dhalinyarada si mudadawacnimo ay ku bixiso macallinkan mar walba u diyaarsan yahay in dhalinyaradaas mar walba la soo saaro ugu dambeyntii gudoomiye ku xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiriye Jabo oo soo xiray xafladda ayaa dhalinyaradan ku dhiirigeliyey dadaalkooda isaguna ugu baaqay in dalka iyo dadka ay ugu faa'iideeyaan xirfadahan ay barteen dhalinyaro marka waa mahadsan tihiin xarunta dhalinyaraduna waa mahadsan tahay shaqada iyo tababarada dhalinyarada gobolka Banaadir xaruntan loogu sameeyo oo hal usbuuc oo kaamila ay soo weligood faaruq noqon markaad idinka galabta ka baxdo in tiim kala soo geli doona tiim kaas markay ka baxaan tiim kala soo geli doona sidaas ay hawsha u socon doonta waxaan rajaynaynaa waayaha soo socdana dhalinyaradu inay intaan kasii awood bada doonaan hadduu Ilaahay yiraahdo waxaa lagu jiraa dhismayaashii dhalinyarada qaranka kadibna waxaa loo gudbi doonaa dhismihii dhalinyarada degmooyinka loo gudbi doono magaalada Muqdisho mar dhow hadduu Ilaahay yiraahdo ayadoo degmo kasta waa aragteen 4 waax ay leedahay 5 waax ay leedahay waaxahaas ayaa dhalinyarada laga soo bilaabi doonaa dhismahooda laga soo bilaabi doonaa halkaas ayaa dhalinyaradu iska diiwaan geli doontaa kadibna waxay dhalinyaradu u gudbi doonaan waaxahaas dhalinyarada laga soo doortay inay marka hore ayaga laftirkooda doorasho galaan kadibna degmadii ay u gudbaan degmadii la doorto gobolkii la doorto dhalinyaraduna ay yeelato matalaad xoog badan oo fiican oo ay ku helayaan xarumo ay maaragtay ku tababartaan xarumo ay ku ciyaaraan maaragtay mararka qaarkood waxbarasho ay ku helaan maaweelo ama fanka ha noqoto ama ciyaaraha kala duwan ha noqoteen xarumo lagu soo bandhiga dhalinyaradu insha allahu tacaala mar dhow heli doonaan hadduu Ilaahay yiraahdo aadan cali axmed tv ga shabeelle muqdisho